runtii hablahaasi maanta markii ay darawinka wada hadlayeen wallaahi billaahi tallaahi waxaan isweydiiyey muusiye maxamedka in maxay ka tallaabeen hablahaasi 22 hablood oo ka midihi waxay ka soo jeedaan deegaanka uu ka soo jeedo musharaxa xisbiga wadani waxba yaanan carabka ka dhowrine inan baanu anagu isku reernay 22 kalena musharaxa xisbiga wadani bay isku reeriyeen mudane madaxweyne bal waxaad ka warantaa maanta cabdiraxmaan ciro oo musharaxa oo 22 hablood oo beesheenna isku beel baynu madaxweyne nahaye beesheenna ka soo jeeda inta magaalada hargeysa laga dhex qabto ood weyne lagu soo xidho dareen noocii sameyn lahayd haddaad doonto annaga naxil xidho annaga nagu beddel laakiin hablaha iska soo siida cabdiqani daahir ismaaciil ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin haweenkii dhowaan lagu xidhay magaalada gabiiley waxaana uu sheegay in maanta uu raacay musharaxa madaxweyne dhaktar cabdiraxmaan ciro oo soo booqday dadkaasi ku xidhan xabsiga gabiiley isla markaasina waxa uu ka warramay arrimo badan waxaanu yidhi maanta oo ay taariikhdu ku baagnayd 25-kii bishii 8-aad waxaan musharaxa xisbiga wadani u raacnay magaalada gabiiley wuxuu soo booqanayay hablo dhalinyaro ah oo ay tiradoodu dhan tahay 23 oo ku xidhan jeelka magaalada gabiiley runtii anigu ka shaqsi ahaan ka cabdiqani daahir ahaan markii aan sii soconay dareenkaygu siduu ahaa iyo hablaha markii aan dul joogsaday runtii farq weyn baa u dhexeeyey hablo yaryar oo caara oo hablihiiniya oo mudane madaxweyne kuwaas dhashay lamida oo ay daadoodu u dhaxayso 17 jir ilaa 24 jir 25 jir oo shaqaale dowladeed leh oo hablo jaamacadaha waddanka wax ka bartale oo xataa ay ku jirto inaan caroosadihii ayaa 12-kii bisha maalintii mudaharaadku u dhacay magaalada Hargeysa inta laga qabtay la geeyey magaalada Gabiiley runtii hablahaasi maanta markii ay darawinka wada hadlayeen wallaahi billaahi tallaahi waxaan isweydiiyey muusiye maxamedka in maxay ka tallaabeen waxa weeye waxba waxbay dhaamaan mudane madaxweyne hablahaasi runtii maanta haddii aad maalmo qaar hadday ahaan lahayd maalmihii aynu halganka ku jirnay ee aanu madaxweyne adiga ku taageersanaan haddii ay ahaan lahayd dareenkaagu siduu baryaqaar isku bedeli jiray buu isku bedeli lahaa arrinta intaasiba dheeri waxa weeye hablahaasi 22 hablood oo ka midihi waxay ka soo jeedaan deegaanka uu ka soo jeedo musharaxa xisbiga wadani inan baa annaga deegaankan ka soo jeedna ka soo jeeda waxba yaanan carabka ka dhowrine inan baanu annagu isku reernay 22 kalena musharaxa xisbiga wadani bay isku reeriyeen mudane madaxweyne bal waxaad ka warantaa maanta cabdiraxmaan ciro oo musharaxa oo 22 hablood oo beesheenna isku beel baynu madaxweyne nahaye beesheenna ka soo jeeda inta magaalada Hargeysa laga dhex qabto ood weyne lagu soo xidho dareen noocii shaqsiyan madaxweyne waxaan ku soo jeedinayaa hablahaasi haddaad doonto annaga naxil xidho annaga nagu beddel laakiin hablaha iska soo siida waalidkood hablaha loo soo celiyo waa hablo weliba waa hablo yaryar oo teenager oo waalidkood laga fogeeyey oo deegaan aanay weligood yaalahood arag la geeyey waxyaabaha qaar kama aamusi karna madaxweyne adigana dhag xumay kugu tahay annagana dhag xumay nagu tahay Soomaaliland oo dhanna dhag xumay ku tahay madaxweyne waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad hablaha iska sii deyso aad xorriyadiidu soo celiso hablaha in waalidkoodii lagu soo celiyo Rabila Axmed Diiriye Televishinka CBA magaalada Hargeysa.